بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يال ميرل بو عالم كاد كجوكتان كنا سو دوادا برامج غار ان كو فلقين دونو اسعاسيلادي غدومي بارلمانكا سوماليا بروفيسور محمد شوق عثمان جواري او شلي اسكا اسيلاي خيلكي غدوميها بارلمانكا سوماليا برامج كوحانو كو ايغي دونا سبب تكينتي ان وقتيغان خيلغان لجوغو اسعاسيلو غدومي بارلمانكا سوماليا محاسه لغا فيلان كرا غدوميا خيغا اي بارلمانكا سوماليا برامج كو خايغلا قيب غليا oo ila falanqeynaya Cali Abdi Maxamed Geele iyo Cabdiraxmaan Nuur Cali oo loo yaqaan si naxariis leh waxay falanqeeyaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya ku soo dhawaada barnaamijka. Waxaanta Abdullah. Cali adigaan kugu bilaabaya Jawaari hore wuxuu u sheegay inuu is casilayn oo xilkan uu san iska casilayn. Maxay tahay sababta iminka ku soo aadisay inuu xilka iska casilo? Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Markii hore waxaan salaamayaa Som Cable TV iyo dhammaan umada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Marka labaad su'aashada hadaan u soo gudbo waxa weeye waxa la dhigi karaa horta marka hore markaan dhinac ka fiiriyo waxaan oran karaa waa culays magaalada maalmihii ugu dambeysay haystay ama in muddo ku dhow bil ayaa ka degay wadooyinka xirnaa dadkii isku gudbi waayay iyo dhibaatooyin fara badan xagga dhaqaalaha ka soo gaaray ummadda shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool ayaa ka degay dhinaca kalena markaan ka eego waxaan dhihi karaa waa dhibaato iyo afduub oo galay sharciga iyo dastuurkii iscaasilada gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo iscaasilay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo iscaasilay jagadii waxa soo dedejiyay gudoomiyuhu muddo bil ku dhow ayuu ku adkaysanayay inuu saxilka ka dagayn muddo ka laba jeer saddex jeer oo shir jiray qabtay ayuu wuxuu noo sheegay ama ummada Soomaaliyeed u sheegay inuusan sharciyad ahayn waxa laga dalbanayaa inuu iska casilo oo uu sharci ku yimid isla markaana uu sharci si sharci kaga tagi karo shaqada marka waxaan dhigi karaa iscaasilada waxaa soo dedejiyay culays siyaasadeed pressure siyaasadeed oo muddooyinkii ugu dambeysay la saaray gudoomiyaha ayaa soo dedejisay iscaasilada uu iscaasilay Cabdiraxmaan adiga dhankaaga maxay tahay sababta waqtigan ku aadisay hore wuxuu u sheegay gudoomiyaha inuu xilka ka dagay inuu si iscaasilay ilaa xildhibaanada baarlamaanka xilka uga qaadaan ma waxaa la dhihi karaa dhan culayska uga yimid dowladda federaalka ama madaxda ugu sarreysa dalka sidaasi ayuu isku casilay bismillaahir rahmaanir rahiim horta marka hore waa ku mahadsan tahay barnaamijkaaga sharafta leh ee aad nagu casuuntay aniga iyo walaalkay Cali waxaan mahad iska leh ilaahay subxaanahu wa tacaala allah hasuuna soo waafajiyay inaan ka soo qayb galno barnaamijkan qaaska ah ee sharafta badan oo ay Somali Cable inoo soo diyaarisay TV-ga caalamiga ah xaruntiisa Nairobi waxaan rabaa horta inaan is xasuusino xaqiiqdii iscaasilada waxa ka muhiimsanayd badbaadadii qaran ee dhacday waan ogsoonahay baarlamaanka waxa ka dhacay wax aad iyo aad u fulxun dagaal waxaa qarka la isugu istaagay inay dhibaato badan iyo in la isku diyaarsado sidii hoggaamiye kooxeedyadii hore in dib la isugu noqdo la isku hub diyaarsado in la isku diyaarsado maxaa la yiraahdaa haddii aad tayda yeeli weysid ama aan taada yeeli waayo maxaa dhici kara lama habeen aniga ma seexan indhaysma gelinin sababtu waxay ahayd inaan aad ugu walwalsanaa mustaqbalka aayaha Soomaaliyeed iyo mustaqbalka jiilka soo koraya intuu ku dambeyn doona waayo boqolkiiba sagaashan iyo sagaal hami baa nooga jiray dowladdan hadda aasaasantay ee dhuratay waxaa hami noogu jiray ma garanaysaa qaabkii wanaagsanaa ee halkii sano ay soo wada shaqeeyeen oo ma garanaysaa aanan isqabqabsi lahayn isku soo wada duubo iyadoo marxaladii cakirantay meesha ogeyd gaartay arrintii cirka ku shareertay dhibaato iyo isqabqabsi badan kadib inay suuragal noqoto inuu ogolaado Maxamed Cismaan Jawaari waxay la mid tahay bishimihiisaas iyo afkiisaas inta u dhexayso boqolaal kun oo Soomaaliyeed iyo boqolaal xil dhibaano ah dhiiggoodii bishimihiisa iyo afkiisii anoo taa uga bal leeyahay haddii uu dhihi lahaa isma casilayo maxaa dhalan lahaa marka waa go-aan geesinimo leh waa go-aan sharafa waa go-aan qofka markuu dowladda
أنت تبغى responsibility أما مسؤولية أوقاده وأوقاده قفك شعبك وإنه إلى ليا حلك هالكي كجيرته هدي حلك إلى هي سوقيه بش ما هاجا بحدوده إن أبكو هذا شو وإن أوهي لسا أو أترى هذا هدي بمدحيه وحكوبة بعدها هدي مدحيه وسن إيه بدعيني لكن تضبيه لو أتن مالن جدوه وحجري موشين كاسو صعدي قدومي هرونا حوشة جينا ونن إسكع سيرن حيل كان ما هي تامر ميزة أخرت الدنيا لو حكي جرت واحد يرى لو كومبتيشن عم ترتن ترتن هدول بقى ضد كوي إسكو بوتي يعني الدنيا لو حكي جرت السياسة وقدشة سياسة أفقة هي سياسة بول حفتينا أود أن لي هاي أود أن لي هاي أود على قولي هاي وإن الله جرجر تما وإن أبنا كني قطع مركز أردت وح أذية أت أقش هاي أما كو جويس إن هتسميسو مركي كوسو عداتو قا أن قادش هذا الرجل نمد أذية كو حرته لكن أنت كوريس إن هتفضو ضيسته إن هتجلع سميسو إي إن هتقا أن كهاج دك دك أجو أردو وحاكفي عن أذون دجال سمين أذون قال لاسي إسكبسي سمين ميزانية ده اتكود دقنتا حديتها مد مستقبلك آيها دلك دادك اي دين تدنبو اه وانا اكو اتكيستا إلا ما قال اركتو حدي اي سنة انتمين حقيقة المركز سوقات مرة بالمفاهيم ديرات انا انقلو حقيقة المركز سوقات محمد عثمان جواري وانين اقونيهن واضي صوماليه وانين مجتمع صوماليه دحديس الشرف كله وانين شقين كرا لكن سؤالات هالو واقعية حتى تعلنين لقب سنكر ما يهاي سؤال شل الربيع إلا سويديا تاسع لكن المدّة هو شقيني حديث يا مركي هذا أنا وسوي شقي واقعية إذا إسبدل واي حلي حسن شيخ محمود الحويني هو الصومالية إلى هي وسورة قلي مرحلة داس تعلن إنه لا شقي سو قد بيو أوكي أكو سلام تنحدد تعلن هل سنو سو شقي وقت جو حلقة حكومة دنك سرة دولك لقى محكومة وحد دنك سرة كدا دولك كدا حدي أي حاجة على حقي سأنت أوعي كي نصي الشرف هاد دوسكو كاني وانبوغادين ايا كلهم كو بريقة واندوانانا وبرلمان كورتي سرابا إنو كسو جيدين وحان كفل ايا من آيا هدالك إيا دادك إيا دين تبدان قوة وما سنتا علي سيدة هاد الكيسة ومغني سي عبد الرحمن وحوشاقي إن وقتي كان إنه قدوميه دقي كدوا تكتي قدوميه هو شيء سي مدحوينها شراء قبتن إنه كره لجريني شعب كصوماليات دبعتدي أما خلاف في سياسة ده إمام هنجري محيط هاي سبب تلس ده كرو علاس وصاريان ما ده حدا وصاري صدلك قدوميها برلان إنه وما حسنت هاي أرد واحد في عالم كورة إن تاريخ موشين كان دب أنو يروح جوزنا موشين كسيد وكوي ميت هدي أدركته وحوي سيشر الدراء موشين كجيم ميت ملكلهته وأن قولها برلمان كده حديث لقى عرنين قوله برلمان كده إنفلونس أم سامين لقسمي أيو كوي ميت مركه هرت قدوميه إلى حد ما لحد قرنك أما قدوميها لما يقان سببته كلي وحنك أهين ما وضع شقين كرنه سبب كله لما يقان markii la eego dhinaca sharciyada ma noqonaysa ma wada shaqeyn karno wax lugudoodi karo oo miis la soo saari karo waxa muhiim ahaan lahayd gudoomiyaha hadii ay jiraan sabab cad cad oo dambi ku galeen in la cadeeyo oo ama baarlamaanka hortiisa laga cadeeyo ama maxkamaduhu ay soo cadeeyaan oo la waafajiyo sharciga waxa uu yahay gudoomiyaha haduu qalad galay dambi weyn loo qaban karo kaliya waxaan arkayna markii aan saadaalino aan firfirino waxyaabaha ka dhex jira ka aan kala ma qabsan kartid taas oo meel ka dhac ku ah sharciiga iyo umada Soomaaliyeed inta sababtuna waxay tahay waa gudoomiye ku yimid si sharci ah ee lagu soo doortay waa kaliya marka la eego xubinta ugu muhiimsan dadka la doortay asagay madaxweynaha inta kale oo dhamaantood waxay ku yimaadeen magacaabis marka hadii mar laga dilo meeshii ugu weyneed sharciiga ahayd macnaheedu wuxuu yahay in la afduubay oo god ku dhacay aan ka soo noqosho lahayn sida aan qiyaasayno sharciigi waxyaabaha la rabo in la sameeyana ay tahay in koox iyadu isku koobta maamulka iyo xukunka ay meeshi timaado waxa ku cad walaal markay dib u eegto arrimaha muushinka iyo sidii ugu dhacay iyo pressure-ka gudoomiyaha lagu hayay maalmihii la soo dhaafay iyo hadalladii ay isdhaafsanayeen xilbanaada labada garab waxa ku soo baxaysa inay jirto koox meesha iska leh iyadu oo daah gadaashisa ka maamuleysa marka aad fiiriso gudoomiyaha ku xigeenkii gudoomiyaha baarlamaanka ayaa wuxuu sheegtay kusimaha soo gudoomiyuhu wali si sharci ah uu ku fadhiyo meesha kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka
qaladaad ka soo dhar marka la eego waxa umub la isku marka la isku soo duubo waxa meesha ka jira koox iyadu aanan iskala meesha daaha gadaashisa ka maamulaysa ciddi ay u aragto inaysan la jaan qaadi karin waxa ajendahoodu u yahayna si fudud meesha looga saarayo marka marka waxaan la dhigi karaa marka la eego sharciyi oo la afduubay oo la rabo in wax allaaley wixii la rabo dalka lagu maamulo marka ka bacdi gudoomiyuhu marka muxuu u qaaday waayay in cod loo qaado ma kalsooni darro dhankiisa ayaa jirtay maya lama dhigi karaa gudoomiyuhu muddo saddex jeer ayuu wuxuu ku celiyay inuu diyaar u yahay in codka lagu kala baxo hase yeeshee madaxda qaranka ayaa madaxweynuhu ugu horreeya ayaa waxay diideen inay geeyaan sanduuqii codka la geeyay gudoomiyaha xaruntii baarlamaanka haddeed ogtahay waa la qabsaday ciidamada lagu qabsaday gudoomiyaha iyo garabkii xildhibaanada ay la socday waxay codsadeen meel ka baxsan meeshaan in la geeyo dabadeedna codka loo qaado gudoomiyaha hadduu codka waayo markaa xildhibaanada inta badan uu waayo gudoomiyuhu iska tago hadduu uu helana uu sii joogo madaxda qaranku marnaba weydiida midaa inay aqbalaan marka gudoomiyaha xaggiisa marnaba kama aynay soconin mar walba breshareka inuu gudoomiyaha meesha ka tago xalaal iyo xaaraanba waxay ka socotay dhinaca madaxda qaranka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha walaalkay aan isleeyahay aad la wadaagtid tuunka igu jiray inuu meesha iga baxo su-aasha waxay tahay oo aan isleeyahay yacni waxaad sheegtay inaad tiri kacaanka lama qabsan karo ereygaasna waxaan dareemayaa erayo xanaf ku jira ah oo laga dareemayay dadka markaa saxaadooda kacsanaydo u isticmaalaya dowladda si gaara laakiin markaan soo jeesano ee aan fiirino waxa meesha laysku haysto waa sharci iyo qaanuun iyo qaabka waddanka loo wadi lahaa qaabka waddanka loo wadi lahaa iyo sharciga qaanuunka marki la eego dowlada kastaba oo soomaaliya dhalata markii lasoo gudbo dagaaladii kadib oo maxaa la yidhahdaa burburkii soomaaliya intay ku jirtay 7-8 sano 8-10 sano ee lagu jiray dhexdooda ma dhicin waa markii ugu horreysay gudoomiye baarlamaan la siibo xilka laga qaado iyagoo ay dhisan yihiin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare okay aan isweydiino arrintan hadda soo cusboonaatay ee dhalatay sababta ka dambeysa maxay tahay sababta ka dambeysa waxaa la dhihi karaa waan saadaalin karnaa dowladdu waxay u qaybsan tahay guddi fulineed iyo guddi dejineed guddiga fulinta waa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo waay guddiga dejintana waa baarlamaanka iyo iyo xildhibaanada iyo xubnahoodii waayo guddiga dejinta marka waxa meeshaan loo baahan yahay waxay tahay dalkan 7-8 sano burburuu kusoo jiray dhibaatuu kusoo jiray kumeelgaarkii baa laga soo saaray iyadoo kumeelgaarkii laga soo saaray baa haddana weli dadkiisa ay u dhaqmayaan iyo shuruucdii iyo dhaqankii iyo dowladdii qaabkii u shaqaynaysaa weli kumeelgaar u shaqaynayso markii la fiiriyo laakiin magac ahaan iyo international ahaan markii noola fiiriyo waa waxaan noqonay dad federaala kumeelgaarkii ka baxay markii la isweydiiye marka asbaabtan ah in aan kumeelgaarka laga bixin maxaa sababay inuu dastuurka ay la jaan qaadi waayaan in ay ka hadli waayaan xildhibaanada nin kastoo xildhibaana malaakiin soo lama dhihi karo fowdada waa xildhibaanada maadaama gudoomiyuhu xildhibaan ma arkaysid ka doodaya constitutionka soomaaliya waa kanaa article hebel ama qodob hebel markaan fiiriyey farqadiisa markaan fiiriyey tuducdoo ku fadhiya markaan fiiriyey number hebel markaan fiiriyey ba iyo ta iyo ja markaan u fiiriyey waxaa waddanka ama dadka ama dalka ama diinta dhib ku ah inuu qodobkaas kusii jiro constitutionka kama arkaysid asagoon constitutionka xildhibaankii soo akhrinin ma magacaabaya xildhibaanku yahay wuxuu rabaa noqo asagoon xildhibaankii constitutionka soo akhrinin asagoonan daraasaad ku samaynin constitutionka asagoonan kusoo zaa'idin xeer dhaqameed waddanka horumar u ah bu wuxuu diyaar u yahay inuu hore ka bilaabo dagaalkii uu ku qaadi lahaa sidii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha uu u kala dhexgeli lahaa ama madaxweynihii loo ridi lahaa ama ra-iisul wasaarihii loo ridi laakiin fursad maba la siinba soo maahan xildhibaanada maadaama ay mar walba isqabsadaan xukuumadataas waxaan ku keenaya waxay tahay 7-8 sano dhaqan caa cadeeysanay bay ahayd xataa xildhibaanka markuu isa soo sharaxayo waa la maalgeliyaa dhaqaale wuxuu kusoo galaa ama kursigaas uu ku helaa lacag fara badan ilaa iyo $900 ilaa iyo $900 lacag gaarayso mucayim looma hayo marka dantooda ma fiirsanay danta dalka ma fiirinaya dantooda fiirsanay dalka ma fiirinayaan waxa ay arrinka iyo mustaqbalkooda ay ka bilaabayaan kursigan waxa ay kusoo koreen
أما سبرلو جودي بي سوحي صوتك تان دتجنع ستيا دتجنع ستاء لعكتها سكسو قادنا يعني كان بين كنا نكسو قلا يعني الحوينا هي رزلوزارين الحوينا هي رزلوزارين سكو قادنا يعني وحي كفا إدي سنا يعني أوكي قولي دجنت محوك قيب قلي واي شروع دي سيو كات كواي قولي فلنت محو سمي قولي فلنت محو سمي وحيابه اللي قربي أقب كهوسو كسو بلابي محو كسو بلابي إن وزارة دي اللي ضيع ترو إن دتك وزارة ده كشقينا إلا فيلتريو دت با واحد جري ما قرنا يسع أيه هو إنتي ما بقولي لو بقادنا أي سيد بيلو وشيء وزير كمالي دستو شيء دت إنتي بعد قاله هذي وحلو قادنا أي إني نوليين كاركيو العسرية بنكي قد حق أود لسي إنه شقيه قفك دولة دو شقيه إنه بنكي قد حق إنتو تقو أصول فرتي صحيح بحسي كقاطه إن شقدي جوه فلنت وحي زمان وحقبت في الله بعنا. لكن أريد أسوأ مسوق مسوقة مسوق مسوقة. مسوق مسوقة واحد. واحد عبد الرحمن كده حقله وكوي ردي راضي. واحد ربعورته أنا عبد الرحمن حسوسيو. أريمها بارحمان كوي حل سارين هاي وشرع الدتشين. أريمها حكومة ده أيوه حل سارين تهنا وشقدي ودن كله روي إن لقبته وحاجرة صدق هي أذود أو كلام ده حبرنان أيه حاجرة ماشان والله ربع سكلا كلا دون أو كلام ده حبرنان إنه وشقها. و برلمانك حكومة دو مدحوينه وهرتشوجو هي هي محكمة دي محكمة دي سرية وسرية محكمة دي سرية محكمة دي ما بتشرم ما نلاقي سو حكومة دي كلا دم بيورنا ما ينشقينين وح صهر إلى بدن هي حكومة دا يو أما أقولها فلين تلو يقانو يقولها شرعية تشين تي برلمان شغل دو كلا دو أنت مرنا بوح سوق سلمان وحلوبة هي إن لو جادا وحي تهي برلمانك شغوينك وقبت وح هو وين إنه أسوأ شرع عريف، أما الشرع بين حكومة وكريم هذا أنتم كذو إنه مركب عسكري أما أوديه، وشغوين كوا ونبرمان كوا إلى هذا عبد الرحمن أما قلك لي نوشي كرتا هل كيس هل سنة يبرح حكومة كرتا الشرع أي خرك أنتي برلمانك أو سعون واي أيان دوننا سؤال شئ إنه ودي عبد الرحمن ولف أيهين بشرعيه أنت حكومة صوب عسكري سي أنت صوم مرسي شرعي وأوين هو حد اللي ليه كرو حكومة برلمان كديدي وهو الجب وسيد أكون هو برلمان يا ربنا إن لوش شقدي برلمان ك وحكم ده إنه كرتشوكتي حكومة دم حي قبطي تصالة هان دستور وكده وهاي شيء ورالك عبد الرحمن وسارد باكر تليرا وسارد الدستور وسارد داس بقى وحي وحي سارد أنت إني فلقة يسوع الله فجرته أو أي كشقة يسوع ده بدنا برلمان كجدار بيسوع ليش شقدي وسارد الشقي بالله هي قبطان أقول لكن إلى هذا واحد برلمان كوسو اللي سو برلمان كوديدي ممثله وحيابها وساردها قريبة هي ذكر دون أي كر متقنا أي قرن وين أي اللوبة هي إنه برلمان كرتشوكتي مركي اللي أجادي إنه برلمان كوسو صعده وإنه كرتشوكتي أي ثانة واحد لو أسيب واحد لو سمي فرجلين ولكل إن لكل درو ما برلمان قولي لي برلمان كمركز الأوجاد إني أصول صعدان إن حكومة الله حساب تمان رئيس الوزراء يوسير ردي يضمن تود إن الله حساب تمان أي واحد لقوس ما يفرق لين دبل أقول نقضي قولي برلمان عبد الرحمن واحد ومركز أقول رئيس قدومي برلمان هلك الله قادو حنديه لا ما هن تو توصل نين كهذا دبل أقول نقضي تاريخه شقادر مذوب أي قدومي برلمان واحد كذي هلك بالله قادي إسلام شريف حسن أي نقضي قدومي برلمان أو لكن واحد كذي التاريخ مدن إن لحصه وآه مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية مرة والبوح تاريخ وليها مر كان تن كدرنا إني برلمان كيس قبسدان 2011 وليه برلمان كيس قبسدان وإستقى كباح هادنا إن مدة أي واحد سيستن وليه برلمان ك ما نقوم ملاينا يو سيد وهاد وحكوا مدحوينها إني شقين دونته وملا أول كأه إنه ماشي ما له قدومي برلمان وإستقى يا حكومة دا أنت لسه ماركت جدال كسر حماش اللي كانوا إنه يسعون دونتو أمام ملينيو مركا اسكو سوى وددوب مركا في رسيد وحيابها يشغاقوين كدعي واشغاقوين كسو عدد لينا قولها لانت فلينتا ودبنا اوغو فورره قوليه شرعيقة اها شرعي دجيت ايهو كيما دي مركا واه شرعي تشبي وان لخين مرمرسيو ايو ميلا دنبولي دبنا اوغو نغضو وانو قولها بارلمانكو اسوغو فرديد نغضي محيطة مركا صوبت اسو قبسانيان ما دام اي كلاشاقيهين حكومة دا اي بارلمان كي كلاشاقيهين محيطة صوبت اسو قبسانيان مرولب ادي ادوحان اورانكرا وحاوي ماشا وحان اولين انكستون ان هاي دولت كامي دا دولت افريكان افريكان كونو شرعي دولين انت بادن وحالا اورانكرا شرعي او لغو تمنير ايا سبب ايا ايو
قلوب كتير الدستور كلفته وأن كل حديدين سوين وكل حديدين الأسبوع ده حقصر أي سبب مر والبلان تفلينتو أما مدحونا هنقدر وقصر رأي أما هنقدر رجل سارية وسيره ده وحيدون يعني إن الشقدي أي جبين أنهم معمولين أو كرتشوكتين سيدرت وحيد دبوا فرجليان برلمانكي برلمانك لفتي سو مرمر أيا لقيا با إنه إستغرا أكتم عند عقبات حقيسة مركب على أوران كرا شرعي ماشان لغو كلبحو يا محكمة دي سر لحقي لهذا مركب إسقاطان يا أنتري أي سبب وصلج قوي وحياة سبب توا واحد ما لحظة وقص الرئيس أنت بدنا وحيس خبط عن حكومة ركعت رسانة سياسيين أو مجح كل سوماليا قدومي جواري ما هي نخفق جهري أو كوب حي إسخابس سياسات محيط هاي سببتها مرة البعض دي دولة إسخابت عن سياسي أما قف حلك هاي سوماليا مرة البعض دقة الله قصروا حلك لقى قاضي تبى تضو حماشي كيني سو حيط هاي برينسيبل كل وقص وكل الدولة أو حي هاي برينسيبل أن أنشح يشرف يوناك يسياسة أنت بقى هين برنسة بولك دولة دروسه قلا وحيدة هاي حير ججب أن كسر ليسنين دستور سومالية لكن سياسيين أقوني هانا أو كميدها وهذا حلال كلاقة قادة كجرا أقوني هانا ذو قصب معها حير كهاجة يا قصبة حير كهاجة يا وحوية هاي أديغا شقادة يا كرسيغا أد كفة بيسو دستوري ميا أوكي، وان كاجي جواب هيا، أكون أهان كم هبونا إنه قف كسيدا أو فلان غيره، لكن واحد ماشي يلا، ويكون هبون تهاي إنه تشوفته، جواري واحد وماشي وفدي وحواي، مركي حرج جب كصومالية، عشان إلا باتم كسانا بربر كتجري، صوت لقن جوار ربع قرن، صوت لقن جلي اللوط لق مايا واحد تهاي إنه بيل وفدي كرسي جاس. لكن بيل مركي لقى تقوى أن شرعية قانة أو لوبة هاي أو سومالي أو لوبة هانتاي سيد مدحوينو بحد دو شاقي وننك اللوبة هاي كنتان سنة جروعي ونن شرعية سفي عنو يقانو فقوه مركا قفك ماشي وكسو قلي برنسيبول وكسو قلي وحواي برنسيبول عن دستوري إحين شقادة مركي لقايب سنة يهوش اللوذا ينا أساليا موحلو في إرنا يوحيت هاي ضدك هلاي يقضي رقم مادية ذا وعلن إيه أنا كفا كن كريم ضدك يوح بقاعدين لها جارياشي اللغة كلا بحاجة جد كنا جد جوي أديجاية سي أضياشة أيس جد جوي أديجين وجد جوي وقبل بعدن وحلكينا يا ويل كود يكو قنع سين طبعا كيس أنا قدام بي البحني ما نسوق جليسي وأسوق قفكي قبيل كيسي ما تلاقي لو إيه يقفك أبو أقون تبنى قبيل كأمة تلاي حقا وحا نجسي دور قيسي إن كسي أتكانو كسي ميل أتكانو قبيالة دي لكن ولي سنين نغو نقطو جركي نغو جرتا لكن نكالي راه عبد الله عبد الرحمن وحويان مركا لغا صورتا وحاب قيبسي كسوماليد وحاب قيبسي تهدى شينيس كالوبية هاي مركو قفكو يمادو وكسو قلو وقولها برلمانك سوغل أما وسير نقضه أما مدحوين نقضه بسشين كأوتاجي هاي وبسشين هير قرنة مرة نبا إن دي بلوغ نقضه إلى ما أهن ماشي أكيم واحد مهم كاي واحد ويا سؤال هذه هاي محو مدحو مركز إسقاطه مدحو سرنا أهرتا قلوين كهوسين أبحن مر والبو ومدن هداية كوشي جي واحد ماشي كتيرة كوه يدو هو شيء عند الجرون كمان. عند ورسك لكن بس بيجا هو شيء محيط هاي إن كوحدة سو أي إسكوس ليس أي ذا أي جريد ككوهي زطون. قوات أنا أهين دستوري محاسبة بي. سوف أكبر فرصة فصيوا. ومدى صعود وحوي إن كوحدة سو حاجة أنت كوهي ساعة هي أدي لانت فلنت إذا ما دي مالية دي ودن كجا أنت كوهي ساعة. قف كامرك وحلوس ما ينجا. نقالي ودن كالله استعماله إن لغوردو. awoodi military ee ciidana walba isticmaalaya marka qofka markuu fiiriyo sida hadda gudoomiye jawaari ku dhacday markuu fiiriyo meelo fara badan uu ka eego ayuu wuxuu ogaanaya wuxuu isku qancinaya inuu san meesha si haysan karin waxay dantu ku kalifaysa markii pressure siyaasadeed la saaro markii pressure ciidan la saaro markii pressure dhaqaale la saaro wuxuu dantu ku kalifaysa inuu meesha iskaga tago sida dhamaan soo dhacday gudoomiye gobolka Banaadir aad eegto oo ah ninka aanka ka tirsan laakiin maamaha waxa jirta ama kalimad halku dhig waxa jirta ay Francisco isticmaalano liiraado ka aanku inuu isagu u badbaado
mararka qaar kood waxa jirta xayawaanka qaar baa waxa sameeyaan ilmuhu ay cunaan si ay ugu badbaadaan marka dhaqanka meesha ka jira waa dhaqan noocaas oo kale ta waxay isku badbaadinayaan ayagu sidii u badbaadaan eeda ayagu ay leeyihiin madaxda qaranku oo fashilka siyaasadeed iyo fashilka waxqabad ay ku yimid si ay u badbaadiyaan ay waxa sameeyaan qaybo ayaga kamid ay meesha ka saarayaan si in muddo loogu doodo la yiraahdo sidan waxa ka doodayno kale tabo ay raayul caamka lagu qaldo la yiraahdo hebel baa meesha ka baxay hebel ayagu waxba ay soo kordhinay taas marka waa arrinka isqabadka markii madaxdu isqabato qolada hoose madaxda qaranka meesha ku harto qolada hoose ay baxdo waxa keenaya dhaqaalaha wadanka oo loo isticmaalayo hadda xamar wareysato dadka goobjoogayaasha ama siyaasadda u dhuun daloola waxay ku sheegayaan musuqmaasuqa meesha ka socda hantidii qaranka la isticmaalayo wax la soo koobi karama marka maruuba taas salka ku haysa maxay tahay marka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay hal dhinac ugu bataan oo ay noqdaan in sidoo kale hadda waxaa jirta in laba dhinac ay u kala safnaayeen haddana ay kala qaybsameen maxay tahay marka sababta mar walba xildhibaanada loo adeegsado xildhibaanadu hal fikir baan ka midaysanahay saaxiibka Cabdiraxmaan waa fikirka ah in xildhibaanadu meesha ku yimaadeen dhaqaale badan oo ay soo bixiyeen iyo dadaal aad u fara badan mid xildhibaanada ka mid a hadda kor idaacad la hadlaya wuxuu ku yiri wariyihii wareysanaya waxaan kaaga yaabay ma fahamtid deymaha lagu leeyahay xildhibaanada meesha ay ka bixiyaan taasuu ula jeeday muushinada lasoo curiyo ay lacag dhaqaale ka helaan marka mar walba waxay xildhibaanadu eegayaan halkee dhaqaale ka heli kartaa priority-ga koowaad ilaa priority-ga waa taas hadday u fahmaan dhinaca xukuumadda iyo madaxweynaha inuu dhaqaalihii jiro boqolkiiba in ka badan 60-70 ayaa dhinacaas maraysa dhinaca hadday u fahmaan dhinaca kaleeta guddoomiyaha tusaale ahaan waa tusaale usoo qaadanayna mar walba laakiin isqabadka meesha ay u fahmaan inuu dhaqaaluhu ku xoog badan yahay ayay xildhibaanadu u batan waana midda keenaysa inay kala qaybsamaan mar walba oo tiisi aadir arkayno kaleeto ay u kala qaybsameen marka waa waxay salka ku hayaa dhaqaalu ku hayaa ujeedada xildhibaanadu dhaqaalay salka ku hayaa Cabdiraxmaan aadan ku soo laabanaya maxay tahay xildhibaanada sharciyada sababta ay uga shaqeyn la'yihiin oo mashaariicda oo kale horyaala baarlamaanka oo kale oo dowladda federaalka ay soo hordhigtay sababta ay uga shaqeyn la'yihiin maxay tahay mar walba sababta ay u daba dhigtaan arrimaha muushinka oo kale sababta ay u daba dhigtaan wax kale maaha xildhibaanadu ilaha dhaqaale meesha ay kasoo geli kartaa waxay tahay inay muushin raadiyaan in ay muushin raadiyaan fiiri markii hadda canshuurta la dhahayay VAT markii la qaadayay ee la rabay in laga hadlo VAT in canshuurta dalka sicir korinta lagu sameynayo markii laga hadlayay xildhibaan weliba wuxuu joogay ama Dubai ama Ingiriiska ama Nairobi meelahaasuu ku maqnaa xildhibaan yimid ee dhaqaalahaasi si waddanka loo sara kiciyo qiimihii lasoo galo waayo annagu sharaf inoo ma ahan markastaba inaan dawarsi shisheeye u tagno inaan tuugsano waxa dannoo ah waxay tahay ninkaad u tegaysid dhaqaalaha aa weydiinaysid canshuur uu iska aruuriyey buu kugu siinayaa canshuur oo asaga iska aruuriyey buu isku maamulayaa canshuurta annaga iska aruurin lahayn aan isku maamuli lahayn xildhibaan ma jira ka hadlaya VAT ha lagu kordhiyo dhaqaalihii si aan u helno mashruucaad aan ku xakamayno dowladdii xildhibaan ka doodaya ama ka hadlaya ma arkaysid muushinka markii la dhaho haddii ay yihiin 275 ama 274 ama 271 tirada xildhibaan maalintaas waxaad ogaanaysaa ama aad arkaysaa in xildhibaanada kulligood ay soo wada xaadirayaan sababtu maxay tahay gorgortan siyaasadeed aa bilaabanayo asxaab baa bilaabanayso ra'yigan baa wataa igu raac dhaqaalahan aa kugu siiya bilaabanayso aniga iyo Cali Geelan laba kala noqonayno aniga waxaan taageersanahay in aan systemkaas wax ku hago asagana wuxuu taageersan yahay inuu systemkaas wax ku hago anigii systemkan aan wax ku hagaayo waxaan wataa $1 million oo ku hagaya haddii systemkan aa qaadatid Cali wuxuu wataa $2 million haddii mashruuciisii la ogolaado uu ku qaabilo deyntii laygu lahaa ee kursigan aan kusoo fadhiistay sideen u gudi karaa haddii aanan kasoo qayb gelin isjiidjiidkaas iyo kala kooxaysigaas haddaanan cid raacin ama aanan cid u ololaynin danta aan u samayn karo inaan dhaqaalihii deyntii soo qaatay ama sabarloogii guriga aan dhigtay lacagtii aan ku socoli lahaa meesha kuma jirto dadisaa waxay noqotay ilaaha kaliya la fiiriyo
وموشين النقطه موشين كنا ما موشين كدون كوي شيء واحد لسا ايه حبابيه دولتنا تبر النقطه لكن موشين الصوماليين مركا فيرسيد وموشين سلكو هيا أنت سأقول قدومنا مركا سعسلات دي قدومية بارلوانكا محالة قفران كلا علي قدوميه ويس عسلي وحالة فيلا إن قدومية عصب لما قعابو محالة قفران كلا قدوميها عصب إيسا سعودة محال سهوريا لا أين وحان قدوميها عصر إلا دوران دونو الله أرتنا وقد قمد ومضي دلك بدبادية دور أرحمود أيا لقد حفاهم كلا قدوميها عصب إيسا سعودة ومدك هو بادي قدوميها شغل هرتا الله وشغل oo ah inuu baarlamaanka kala qaybsamo sida aadka u kala fogaaday oo dib u mideeyo waa qodobka labaad ee xal doonaya inuu sii wado sharciyadii iyo hawlihii baarlamaanka hor yaalay haday ba jiraan oo la hor keenay inuu meeshooda ka sii wado oo u gaarsiiyo wadanka meesha loo socdo ee gudoomiyaha cusub waxaan dhigi karaa gudoomiyaha imaanaya muxuu noqon karaa waxaan dhigi karaa gudoomiyaha marka fiirisid sababtii gudoomiyihii hore looga qaaday xilki juhdigii la geliyay xukuumadda iyo madaxweynaha iyo dhammaan dawladda xataa ay soo ifbaxday laamihii amniga tirayaasha ciidamada oo ayaguna ka qayb ka ah muushinkii socday marka la fiiriyo xildhibaanada intooda badan la soo kiciyey waxyaabahaas oo dhan marka la fiiriyo horta wuxuu noqon doonaa guddoomiye ay xukuumaddu gadaal ka soo riixday guddoomiyahaas oo nuuca loogu yeeraa luqadda ingiliiska la yidhaah call box waxa la yidhaahdo uu noqon doono sidaan qiyaasayo sababtoo ah guddoomiye markay maxkamaddu xukuumaddu ay keento program ama sharciyo ay keento iyadu ay wado ay soo urisay marnaba aan dhihi doonin inaan hala faaqido gacanta loo taago baarlamaanka ku oran doono waa guddoomiye dhihi doona oran doona sidaan qiyaasayno lagama keeni karo xukuumadda ama madaxweynaha muddada intay ka dhammaysanayaan wax inaan mowshina ama xilka qaadis lagama keeni karo ama arrimahooda lagama hadli karo sidii dad badan goobjoogal ay noo cadeeyeen guddoomiye jawaari waxyaabihii uu eersaday ka mid aha warqado loo keeno oo layidhi saxiix oo ahaa ma guddoomiyaha ilaa ra-iisul wasaaraha ilaa iyo ka dhammaada waqtigiisu oo xukuumaddu ay waqtigeeda dhammaysato waana 4 sano loogu talagalay dowladdu ay dhammaysato lagama keeni kara marnaba wax soo jeedin ah ama la xisaabtan marka guddoomiyuhu waa guddoomiye dabaqa siyaasadda xukuumaddu wadato ee aan u fiicnayn waddanka iyo dalka yacni haddii ay labadii hay-adoo sharciga xukuumaddii iyo baarlamaanka oo la xisaabtami lahaa ay isku dhinac maraan waxaa meesha ka lumaya balancigii iyo isla xisaabtankii marka waa guddoomiye noocaasa cabdiraxmaan ma la qabtaa cali siduu sheegay guddoomiyaha cusub dhanka dowladda uu ka imaanaya uu leeyahay marka qaab nuucee ay isula shaqayn karaan haddii xitaa uu ka imaado guddoomiyuhu dhanka dowladda horta sidaan hadday kuu sheegay cali fikraddaas oo ku kala duwanahay walaalkay sababtoo meeshaan istraatiijiga yaallo ee iyo b iyo c bay u kala qaybsan tahay dowladda soomaaliya habqaybsigeeda habqaysigaas oo ku saabsan hadda labadan berina isku bedelaya habqaysi kooxeed ah laakiin wuxuu salka u jiraa qaab 4.5 ah horta marka kowaad wuxuu ku imaanayaa 4.5 sida hadda dastuurna ma aha laakiin xeer jajab la caadaystay in hadduu ra-iisul wasaare noqdo reer qansax in reer qurac ay noqdaan madaxweyne reer hebelna ay noqdaan guddoomiye baarlamaan waa xeer jajab annaga aan samaysanay aan isku dabaqnay qaabkii loo samayn lahaa qaabkaas haddii hadda laga bedelo oo loo keeno nin aan positionka ninkan u buuxinaya ahayn ee la keena nin ka duugan ee booska uu qabanayo horta isbeddel bay noqonaysaa waa kow labo waxay noqonaysaa ninka imaanaya ma noqon karaa nin wada shaqaynta iyo la xisaabtanka sida ay u ogol yihiin guddiga fulinta ama hay-adda laanta fulinta ah ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha xukuumaddiisa ay ka mid yihiin soo tiima aan hadda uu ku baxay guddoomiye jawaari kuma bixin waayo ra'yi ka dugan isla xisaabtanka meesha jira waxay tahay haddii isla xisaabtan jirin ra-iisul wasaaraha intuu dadka hor yimaado ra-iisul wasaaruhu ilaa iminka ka mahadlin arrintii muushinka soo lama dhihi karo marka isagaa gadaal ka riixay oo isla xisaabtanka diidan ku sheego hawsha isqabqabsi markii ay noqoto oo ay bahashu ay noqoto in la isdul qabsado shaqsi shaqsi annaga ma adtaagayno
personal attack out of topic buu noqonayaa laakiin si general ahaan markaan hadalkeena aan fiirino waxaan ku yiri qodobka ugu muhiimsan la fiirin karo waxay tahay haduu ka dugnaado 4.5 ninka la keenayo waa horumar iyo dhaqaaq la sameeyay number 1 number 2 waxay tahay haduu ogolaado sida ay u ogol yihiin laanta fulinta in ay ogolaadeen la xisaabtankooda nin la xisaabtan ogol haduu yahay sababtoo xan waxaa jirta ah in la isku haysto dastuurkii lixdankan ku dabaqaynaa dastuurka aan qaadanayno maadaama aysan joogin somalilan iyo dastuurka federaalkan hadda qaadanaynaa kumeelgaarkan ka bixinaynaa sidee suuragal u noqon kartaa hawshaas in la sameeyo xanta jirtaa waxay tahay xantaas okay marka waxaan rabaa qodobkeyga inaan dhameyn kadib cali anjaan iska siiyo waxaan rabaa marka haddii taa ay tahay waxaan ka hadlayaa siyaabaha ugu muhiimsan ugu fiican ugu sharafta badan ee ninka lasoo dooranayo annaga aan iska dhex arki karno number 1 in horta meesha laga bixin karo xeer jijabka annaga aan caadaysanay ee aan kitaabna ahayn dastuurna ahayn ee annaga aan ku dhaqanno laakiin waa kumeelgaar weli kumeelgaar ha ahaado waxa aan ka hadlayay in laga baxa kumeelgaarkaas dhan ah kasof dowladdii way ka baxday laakiin institutionkii dalku ku dhaqmaya lakiin waqtigay u baahan tahay soo ma fiicna marka in waqti la siiyo waqtiga la siinayso uma baahna haddii hadda aanan la siinay afarta sano ee soo socota ee ninka kale qabsan doona ma asaga jaani siinaa suuragal ma noqonayso kulla yowmin huwa fii shan buu ilaahay subxaana watacaala leeyawaxaa ila haboon marka aan dhamaysto waxaa ila haboon qofka hadda meesha taagan waxay ku haboon tahay in hadda waxyaabaha muhiimka ah boyntiyada in inta la qabto la yidhaahdo number 1 hadda boynt muhiim noo ah aan ka bilaabno wayahay waxaan horta ka hadlaynaa waa filashadeena iyo saadaasheena maahan wax sharci ku yaalla oo hadda ka hor soo dhacay waxaan annagu hadda meeshiina masraxiina ma saarino waxba kama bedeli karno janis waxaa u haysta taas xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxda qaranka ee saaran waana qodobka ugu muhiimsan ee xukuumaddan loo xilsaaray inay gaarsiiso inay dastuurka wax ka bedesho qodobada waaweyn marar badanna inaan meelo kale ka sheega laga yaabo qodobada waaweyn ee xukuumaddan ay ahayd inay diiradda saarto waxaa ka mid a inay dastuurka bedesho oo ay dastuur ummaddaani isku hadlayn karto ay keento waxaa ka mid ah amniga waddanka inay raadiso oo ay boqolkiiba 8 in ku dhow in ka yar boqolkiiba 20 bay hadda gacanta ku haysaa boqolkiiba 8 inay gaarsiiso waxaa ka mid a doorasho 2021-ka marka la gaaro inay gaarsiiso doorasho qof iyo codo oo dowladdii hore ay gaarsiin weyso waddanka dowladdu marka hadda ma muuqato horta inay dastuur wax ka bedelayso oo sidaa hadda uu yahay ayagana lagu soo doortay haddii la siiyo xoog la geliyo waa la samayn karaa laakiin ma muuqato oo waxay maraysaa dhaqaalihii waddanka iyo ummaddii in la curyaamiyo muddo bil ku dhow iyadoo looga gol leeyahay in dana ayagu ay leeyihiin ay ku fushadeen markaan usoo laabto guddoomiyaha horta guddoomiyaha in meeshu hadda ka baxay guddoomiyihii hore meel aan ahayn uu ka yimaado waxay noqonaysaa la yaab leh marka loo fiiriyo sida hadda wax u dhisayna sida wax ku socdaan inuu inta laga wareejiyo meel kale la geeyo aniga ma filayo kii unbaa meesha unbuu ka imaan doonaa guddoomiyahana laakiin guddoomiye noocee ah ayaa imaan sideeduu ku imaan doonaa ahaa hadduu meel kale inuu ka yimaadoway jirtaa laakiin fursadaas hadda ma furna waxaa laga yaabaa fursadaas inay dhacdo 2021-ka marka la gaaro doorashada kale la gaaro laakiin tan hadda horeyba u dhacday waxaa ka mid a inay hore u dhacdo wasiirka arrimaha dibadda waxaa caadi u ahaa waa wasiirada ee laakiin 10 sano usoo socotayba waxay caado u ahayd in rayl qansaxlaakiin way ku laabatay soomaa laakiin hadda kuma laabanin waa fursan weys mayo kuma laabanin isbedelaa dhacay sidee ma rabaan inaan maya wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda kama hadlayo laakiin wasiirka arrimaha dibadda waxay ahayd baab gooni ah oo wasiirka arrimaha dibadda mar walbaba saddexda awooday ugu sarreysa marka la fiiriyo inay qaybtaas afraad ay soo gelayso laakiin waaweyaan marka loo eego wasiirka wasiirada dhexdooda si loo badbedelayo wasiirada waa waxay uu keenaa uu shaqsi uu keeno hadda wasiirada markii la fiiriyo ayaa laftigeeda gel markii loo dhaadhaco gudaha loo galo hadalkaada waxaa ma raba inaan kaa qabsado laakiin markii gudaha loo galo ayada laftirkeeda soo ma noqon weynin in lagu qanci waayo positionka in la kala bedelo ee arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda la kala geeyo aan dhameeyo horta wasiirada mar kasta waxaa magacaaba madaxweynaha markaa meesha jooga laakiin guddoomiyaha baarlamaanku asal iyo gundhig wuxuu u yahay dhammaan dowladdan meesha ka jirta xukuumadda hadday noqoto hadday maxkamada noqoto waa qofka ugu horeeya ee mas-uul heer sare ah ee lasoo dooranayo waa isaga marka sida heshiiska uu ahaa aniga ma filaya mar walba guddoomiyaha inuu ka baxo
ماشي وكشري هدي أي دعوة إسكو ده يجي للسمية ودعوة إن لقى بدله وحنا قوم كرتها تشانس كاسو إنه فرنجي هاي مركب دورشة إفرنتها ومصر على الوضع ياري قدومية وعن كذا لنا مهمة دو حيتنا وقدومية سنو قوم كرو مقدومية وآه رعية وآه حكومة ده يمد أحد قرن كميو نقوم دونا مس قدومية ومد وقش قياسي دي لقى ربيع يو نقوم دونا مهمة دو أزاي صورت قال وطهاي إن هذا أي قدومية يدا هذا الكهذا قصة عن أيوه هذا كين سطو. ما دام حلبانة دي هذا كلا قيس مين اللي هي حلبانة دي موشين كوا دبي كلا جوين وحي كلا راعين مشرحين وكلا شرحان قدوميها برلوانك. هذه آد وهرت وقصب إن حكومة حلبانة دو كلا قيس مين. قولا هاد موشين كتاجر سنة. أي وحي إمان دون تا إني جرب كي كلا وتماد. قولا جرب كي كلا هيد وموشين كسور جدنا. لين عقلي تجي دونا. أيضا مر والباقي كوحر نادو تتعزنا شخصيات كمناش إمان دون وأردي دونا قدوميها برلمان. aya wuxuu sameyn doona ashab iyo galangal iyo iyo campaign uu sameyn doona campaign kala sameyn marka wax kala bedelaysa ragii hadda kala safna laakiin xukuumadu mar walba waxay ku dadaali doontaa qof iyada maqla oo ay dhagaa wax ugu sheegto ayay ku dadaali doontaa ayadoo adeegsanaysa hantidii qaranka umada hantidii loogu talagalay in wax lagu qabto ashuurtii wadanka ka soo galeysay ayay waxay keenin doontaa pressure lacageed xilbanaadu mar walba sidan ka soo hadalna waxay u sameeyeen in emotion ka sameeyaan dhaqaale in doorashada dhaqaale ka sameeyaan ونقولنا هاي توني 17 كي واحد دعي. لكن حجنا الحين لبنا قارع عن العقدة كلية عن فيرين يقف كشخصي قاعد يسلي هين. محبوقة بنا يا صادرت. أدي أبوي. نمبر واحد طبعاً كرام. مركان كفاية. ويجرا. مركان كفاية ديستو. وحن ربع يعني حجرتو إن وقف ك كمبين كوضع وإيمان درو نتي كل دعو والعقدة بحيو. إنه أصلاً قال حما بحيو. لكن شيخ بشير احمد صلاد الهي غير هسيه يحلبان زكريا وحي كم دهايين لو كنت ضوي طبنك برارو جنتي اما كونترفيشل كو اي اد او قيب قاتين وحا كم دها اني دحان لبا عقوبها اسكو قادنين ان لا لوش قادته عقوبها إن أفكاري يجعن تادي يأكون تادي أتوجد دورته قف مستقبلك دلك يدتك يدينك يأيها يجيلك صوص هذا كل ياري دونا. okay. مركب ماشى لبوا حيس كنا قن الساعة قوة ولا إسكو قاتل لبربوري. مركب كلاقات باليري حديس ورجل نقطه إن أدوح أنتو الله هذا أجبك. ما دام عدك وسريع يضل لنا أركين ورقدا وح وح كجرو وجدها لما أركان عليك قلب جاك يا الله كليها سدال عني كري والله أجب قف كميشة تاجن كان كودو أديه دون تولقو بتبعدها فرصة ده سوحة أقول في هذه السنة وحيت أمريكا وح ماشة كبحية فكرة ورالك أمي سنها إيه نقاليه وطن كوا حلو استعماليا إن وح لقو بربريو amma loogu takrifalo waayo isbeddelka kaliya ee siyaasadda Soomaaliya todobaad iyo tan ka sanay jirtay ee hadda aan hayno waxa kamida dhaqaalihii dalka soo galay haduu qof civil servant u yahay ama shaqaale dawladeed u yahay ee maanta jooga waxay u sheekeystaan marka dhageysata hadaladooda dad u shaqeeya sida UN ko kale hadaysan 30 bisha markay ku dhamaato hadaysan akoonkooda lacagta ku jirin لكن لعجها نوع قال لا لا استعماله يو لا بيركو عبد الله يكون مجارته لعجت تاسو حد كو جانيسا دقاليه تلك سوق لي يا مارينتي تلك سوق شيء ما دقالها مركل لقطة دقالها تلك مركل لقطة دقالها ودنك وكان حد عن شيء إنه دقالك كره ودنك سوق لما لها أنا دقالها لا بيلبسون لك سوق لا إربور كاس لعجت ير لقى قال يلعجت ير دكت لقى قال بقال كله علي ويا قانم ما أنت أدل كسوق جلا. قال أسمك أخلوك بهيو. هاي تاس لذا. إيربورك يحرب بس وإيش إنه نقل عدته. إيربورك يدكدة بقال أنا هين أو مقلة. سافسنا. الصومالي سوجر حدية جرتو. وأنا هالمام سنة هو يحسس. أدي هذا وأنا كحسس سنة يا عبد الرحمن. واحد ويان أرت أرنك مالية يشغلها للسيو مشاهد كذي. هاي أنا وين واحد يركيله عبد الرحمن. ورت دقالها شغالها مدى دولة السيو مركا إذا مدى مشاركة ولا بحية دولة الفدرال كاهي بقول كي بس سجاشن بقول كي بتمان كم بحش وده مدى عالم كم بحية شغالها وشيء يقوله عبد الرحمن وحلا السيو مشاركة دي
horta waxa la yiraahdaa la shukra cala alwaajib waa shaqaalihii u shaqeynaya xukuumadda dowladda ummadda soomaaliyeed wuxuuda xaq bay u leeyihiin haddaad siisana ammaanku ma lihid mana ahan wax weyn oo laga dhigi karo la yaab waxa la bixiyey shaqaalihii intaas ma ahan shaqada dowladda laga rabay inay ku faanta maantay dhaqaalihii baan bixinay mushaar baan waa minor waa minor aan dhameeyo way ku mahadsan yihiin hadday shaqaalihii siiyeen laakiin waxay ku faani karto oo ay dhihi karto qoladii shalay joogtaba markay wax helaan kulley iyo markay ka masuqmaasuqaanba way bixin jireen laakiin waxaan kuu sheegay shaqadii laga rabay maahanta shaqadii laga rabay waddanku meel buu joogay baaba ah oo ay ugu yimaadeen meesha inay ka raraan oo ay meel wanaagsan geeyaan hal sano iyo bar maxaa tallaabaa oo hore loo qaaday oo nabadgelyadii laga qaaday oo musuqmaasuqa in laga qabtay musuqmaasuqa heer wuxuu gaaray kii hore uu ka daray sanadkii hore xukuumaddii hore uu ka daray xubin walba oo dowladda ka mid a inuu musuqmaasuqa dhex galay ayuu marayaa hadda ra-iisul wasaaruhu muxuu platformka u diyaariya muxuu yahay musuqmaasuqa kula dagaalaya ma isaga ul u wata oo dadka ulaynaya garsoorkii iyo ma maqashay xeer ilaalintii ama xeer ilaalihii qaranka oo weligii musuqmaasuq ka hadlay ma maqashay hantidhowrkii qaranka musuqmaasuq ka hadlay xagee dadka xagee lagu ciqaabaya musuqmaasuqa lagu qabto ma ra-iisul wasaaruhu ma isaga ah qofkii maamulayo qabanay haddaad ka warqabtaan laba bilood mase bilka hore waxaa soo saartay hay-adda qaramada midoobe u qaabilsan waxay ku tilmaantay musuqmaasuqu sanadkii hore meeshuu u joogay number buu hoos kaga sii dhacay marka ra-iisul wasaaruhu waxaan dhihi karnaa hadalka uu leeyahay waa afgubaadsi marka xukuumadda musuqmaasuq lamayna dagaalin ammaankii waxba kama ayna qaban waa minor way samaysay laakiin waa waxyaabo yaryar oo qof ka mida xukuumadda ama wasiirada uu sameeyey waxaad og tihiin dhibaatadii maamul goboleedyada iyo dowladda ka dhex taagan heer ay maamul goboleedyadii samaysteen isbahaysa ayaga u gooniya oo ay yidhaahdeen afgooyana innagaa maamulna balcadna innagaa maamulna dowladda dhex xaggee maamusha dimuqraadiyad kama mid maha in la madax banaaneeyo waxa dowladda laga rabay sida dimuqraadi federaalkii sidaa ma ah aan ka baxo marka xukuumaddu waxyaabihii shaqooyinkii waaweynaa intay ka timid muqdisho waxaa la rabay maantay geeska gees inuu waddanku nabad ahaado inta badan ama boqolkiiba konton maadaama hal sano iyo bar ay marayso hal sano iyo barka kaleeto markii ay gaarto ama laba sano ay dhammaato xukuumaddu waxay u diyaargaroobi doontaa ama madaxa u diyaargaroobi doonaan inay ka fakaraan sidii doorasho ugu soo noqon lahayn ayagoo jooga intay haddii joogaan xukuumaddu marka dhaqaalay bixisay mushaarkiibay siisay waxyaabaha waa waxyaaba yaryar wixii weyn waaweynaa ee laga filaya ma ahan markaan usoo noqdo wuxuu sheegay cabdiraxmaan v i t hadda aytu ka dhawaajiyo canshuurta v i t macnaheedu waxa weeyaan canshuurta gadista alaabaha waxaa loogu talagalay marka alaabta la gado koobka shaaha markaan gato in la iga qaado canshuurta la rabo in dekada v i t da la rabo dekada muqdisho in looga qaado dadka ganacsatada dowladdu ismalihi waxyaaba ay ku faani karto canshuur baan qaadnay dhaqaalan soo kordhinay ma ahan waa nuuc ka mid a isbaara dadban ayaa lagu tilmaami lakiin dhaqaalo fiican ay soo saartay sida uu sheegay wasiirka maaliyadda oo kale wasiirka maaliyadda sida uu sheegay waa shaqeynaya wasiirka maaliyadda waa wasiir fiican marka lacagtaas soo xarootama waxaad leedahay adiga waa la masuq maasuq aada loo masuq maasuqa cabdiraxmaan maxaa ugu duwanta aada loo masuq maasuqataas waxaan ugu degnaa waxay tahay aniga yacni ma ihi taageero u jalbaysan dowladda hadda taagan laakiin waxaan ahay nin dhallinyaro ah waxbartay ee ka hadlaya waaqicigii hore jiray iyo waaqiciga hadda socda waxyaabahay ku kala dugan yihiin dowladihii horay ee na soo dhaafay ammaan iyo sharaf bay mudan yihiin waxyaabo badan oo waxaa jira ay qabteen ay ku guulaysteen waayo haddaysan qabteen oo aysan ku guulaysteen dalka intaama soo mari lahayn haddana waxaa jirto waxyaabo qaar iyaga ay ku guuldaraysteen waxyaabihii qaar ayaga ay ku guuldaraysteen oo ay noqon weysay in ay qabtaan baa waxay u suura gashay inay dowladdan qabato waxyaabahaasana isku haysanaa iyo isbeddelka horumarka dalka ka dhacay waxaa ka mid ah canshuurahaas la qaadayo haddii la masuq maasuqo lacagtan oo aad arkaysid fiiri maamul goboleed walba waxaa la siiyaa boqol iyo konton kun oo doolar bil walba inta loogu keenaa su-aal waaye isweydiin bay u baahan tahay maamul goboleed walbaba su-aasha labaad waxay tahay lacagta maamul goboleedyada la siinayo waa kow sidaas ay tahayna maamul goboleedkaasi raalli kuma aha dhaqaalaha soo gala
si federal state ah in loo mideeyo caasimada waxa looga qaaday ama central state ku wax looga qaaday shaqadan sidoo xukuumadda dadka dawladda ma ay qabato madaxda qaran canshuurti la qaaday waxay faa'iido u noqotay in askarti niyadda loogu dhiso maalmaha xurriyadda dalka uu leeyahay meelihii lagu dabaaldegayay inay noqoto in iyaga loogu deeqo loogu qaybiyo waxyaabo sadaqo noqon kara ee la taaban karo saddex aan dhamaystirno saddex waxay noqotay in ma garanaysaa canshuurtii la qaaday in ay suurageliso shaqaalihii waddanka ka shaqeynayay inuu ku farxo inuu dowladdiisii u adeego adigoo maanta cabdullaahi oo shaqaalada dowladeeda iyo cali oo shaqaale UN ah hadduu ka jismi qurxoon yahay iyo hadduu ka dhaqaale qurxoon yahay adinka waddankiinay hooyo ku nool ma u malaynaysaa subaxii dambe inaad u hagar baxdid usoo labisatid inaad dalkaagii hooyo shaqo u qabatidabdiramaan hadalkiisa waxaan fahmayaa haddii uu yahay siduu uleeyahay dowladdu waxay u nooshahay canshuurtan u qaadaysaa madaxda sare wasiirada iyo inta u shaqaysa shaqaalaha inay wax ku dheefsadaan ayagu canshuurta la qaadayo canshuurtan aan isweydiinayaa laga qaadaa ma waxaa laga qaadaa dadweynaha masaakiinta ah ilaa daadsan tuulooyinka ilaa daafaha magaalada daadsan hadda meel kale canshuur la qaada maba ogi mase waxaa laga qaadaa nimanka wasiirada waxay ka timaadaa ganacsatada guryaha dukaanleyda hooyooyinka yaanyada gadaya dadka maskiinka canshuurtood ka timaadaa aan isweydiinay maxaa kaga soo noqdaa dadka canshuurtii laga qaada ma jiraa maanta iskuul u furan oo ay dadkaasi ilmahooda geysan karaan lacag la-aan oo ay dowladdu gacanta ku hayso waa may meel goob caafimaaday tegi karaan ma jirta oo ay cunugii kusoo daaweysan karaan lacag la-aana oo ay dowladdu gacanta ku hayso ma jirta waa may ma jirtaokay hal sano iyo bar shaqada xataa bilow noqon weysay meesha anigu lagu gaaraya ma garan karo hal sano iyo bar shaqada xataa iskuul la furi waayey dowladdu horaaba waxay furtay goto iskuul iskuul la yihaahda oo dib loo baabiiyo markii dambe oo ilmuhu lacag la-aan ku aadi jireen canshuurtii marka waxay muhiimad u tahay canshuurta la iga qaado inaan helo wax iiga soo noqdo waddo la iguma dhiso iskuul ma helo caafimaad ma helo biyo ma helo biyaha waa lacaga laga bixiyaa dadku koronto ma helo canshuurtan dowladdu xaggee geysa ay dadka ka qaado waa su-aashii isweydiinta xaqiiqda markaan istusino waxaa la yidhaahdaa maantay waxaad ka roon tahay shalay waxaad soo martay waxaad hami u haysaa waxaad beri gaarayso inaan annaga horta gaarno cali waxaan joogin dowladihii naga dambeeyey ee soo maray soomaaliya laba sano in laba bilood canshuur laga bixiyo laba sano in laba bilood laga bixiyo mushaar okay laba sano meeqa bilood waay afarlaatan bilood haddii saddex bilood laga bixiyo meeqa soo hartay koylaatankii bilood kale caawa isweydiinay u baahan tahay iyo halka sano iyo bar dowladda hadda ay taagan tahay oo aysan xataa shanta bisha aysan gaarsiin in mushaarkiisa qofka may mushaarka laysma weydiinayo sababta la isweydiinayo waxay tahay adeega dadweynaha wuxuu imaan karaa in la iskaabo oo la iska helo marka koowaad in shacabka ay iyaga baahi u qabaan dowladda in shacabka iyaga ay soo bandhigaan sida ay ula shaqayn lahaayeen loola dagaalami lahaa argagixisada oo ay adi maanta cali haddaa shacab tahay waddankan aan ku noolahay waddankan waxaan ognahay inuu leeyahay shacbiyad rasmi ah etoobiya waan ognahay xaaladeeda iyo marxaladeeda meeshaanuma shacab rogram ku diyaariy uu dowladda u geeyo lakin waxaan ognahay dowladdu inay u keentoqaabkuugeeyaan kuusheegaya shacabka waa shacabkii iyaga intay lacago iyo dhaqaale intay iska aruuriyeen ku taageereen qabiil in ay maamul goboleed u istaagaan shacabka waa shacabkii lacagta ku bixiyey calalada calan ma dhahayaaniga
على الله لك لسيتو إمام هذا شغل الدولة شعبك إنه يستأجر فيه شعبك معها إنه يستأجر أما تقالها وكبر حيوم مستقبلك الصومالية يا علنك الصومالية يجريتانك الصومالية إلا بربريو معها شعبك إنه يستأجر شعبك هو إنه يستأجر اسمها يا قرنك الصومالية لكن دولة لو جبها هنا برارجنس ما يسال برارجنس ما يسال رب دولة برارجنس دولة كلينتي هذه أي صوبن دكتور مرك قواد وحلو بهني لكن إلا ولي وعي قليل لقى ما هايو شعبك وعي قليل أنت واحد تحيي وعي فيري شغالي صوبن شعبك تبغى واجبها مرك قانقرتو صلاة كورمك واجبتها ومرك قانقرت ومرك الحالة دي مرحلة دي أكو جرتي إلهي سبحانه وتعالى وحو كله لكن تنقانقير كمحيرنو شعب عد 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 وحاجره عدلوه وحاجره حدي مررق قاركود صلاة دقائي كو أنصحي سأدو أردائي إلى دكتي مرحلة ده هدى لتاقين يعني ومرحلة دادك كو شقية إنا أود دويدا أترادي ساخر تمرك كو دادك كو شقية إنا ميليسا مصروف كودي ينولشوا دي إنك كشقيسا أنت مركز عندك كسوريكتو وإنا درادسا إنا ديرجلسا ضدك كود قال لهم لها وإنا مسكح ذك قصتها وايو أن أبنها أنجا نقولك إيه استان ضد كان عرق جحصدها نقولك إيه استان ضد كان عرق جحصدها وأن أبنها مركي أي نقولك قصتها عن قابك يقول لك مان حد الدولة أي جرتو أو أي دولة هي صتو وأن أبنها قابك أي ضد كان يقول لك مان قابك أي جي يقول شقيانه وأن لصعنا لكن شعبك دولة أي سوجي تال ربا ما دام أنت هنا كعبسنا وكل شعبك إن الدولة كعبسنا على ربا أي سوجي تال ما تعرست ولا لو هذا ما تعرست إن عنو لوجود له عدالة معه تسألون كاس وتسألون كبحسن ما يحقق حقق قيمة قدام به وما سنتي قيمته قدام به برامج كان سو جرني قدوميها حد الله في ليه إن لدورته مدحينه وحكم باقي إن شن يتوان ما نقوله لقو صدورته برلوان كأوجيه إن صدورتان معقول ما تهاي هذه مكلات هاي عليها هان إن شن يتوان ما نقوله لقو صدوران كرو أنا ديت مدحينها ما هي ودستور كسيدو قبو شرع أو قبو برلمانكو مركو قدومي ما يشك بحه شن يتوان ما نقوله لقو صدورته marka baarlamaankii hadii ay jirto xalaalnimo waa lagu soo dooran karaa gudoomiye cusub 15 maalmood gudood buliba ka hor lagu soo dooran karaa waxaan aaminsanahay gudoomiye la dooran laha inuu meel si yaalo iska dhaaf 15 maalmood 15 maalmood gudood inay keenin karaan qoladii gadaalka riixaysa gudoomiyaha gudoomiye horena meesha ka saartay laakiin wali ma haystaan laakiin waxay sameyn doonaan inay galangal badan sameeyaan hadda waxa la isoo sheegay hoteelada magaalada muqdisho inay aad iyo aad mashquul u yihiin xildhibaanada ay kala fadhiyaan campaign uu bilowday already lacagii la qaybinayo marka hadiiba mar gudoomiyihii hore uu meesha ka baxay oo dibka ugu badnaa uu taaka haystay ma umaleynayo inay waqti dheer ku qaadanayso inay gudoomiyaha soo magacaaban Cabdiraxmaan adiga maxaa ka qabtaa arintaas dalka marxaladu maray markii la fiiriyo waa baahi jirto ومرحلة اللي باهية هاي إن لددجيو إن سمسيري الله حلو إن قدوميها قابكو أغوان أكسان الله صور حلو سيدقسي أه وقتiga لغو جرى أيضو اللي إيجي لغو فايدي سنايو مركا وان لايا هاي ولي بوحان رجق با أغوان أكسان نين كان هادا بوسيشن كاكبا هاي نين أقلما at least inaan helno ama ninka fiican aad ma sintiin qaybti ugu saash ugu dambeysay ee weydiinay waxay tahay hadii gudoomiyahan la soo doorto qaab sidee ah ayay isula shaqeyn karaan dawladda federaalka iyo baarlamaanka si ay isula dhameysato dawladda iyo baarlamaanka ee 4 sano aad iyo aad wa su'aal ugu muhiimsan su'aalihii aan wadan ka hadlayna aan gudoomiyaha cusub sida maladeegu u yahay wuxuu la shaqeyn doonaa oo la dhameysan doona xukuumadda iyo hadaan wax kale to wax walba way iska dhacdan siyaasada gudaha waayaba layaab la is dhacayeen oo aan hadda aanan maleynin waxaan filaynaa inuu la dhameysto sababtan sidaas u leeyahayna waxay tahay laakiin su'aashu kale meesha ka dhacayna horta shaqo ma la qaban doona shaqo baarlamaanka shaqada loogu talagalay ma la qaban doona waa diin la keeno gudoomiye cusub ma filayo shaqada sidii loogu talagalay oo baarlamaan uu ahaan jiray oo baarlamaan uu shaqeyn jiray inuu loo qaban doono because waxaan aaminsanahay inay isku dhinac mari doonaan xukuumadii iyo hoggaanka baarlamaanka marka ugu dambeysana waxa imaan doonta hal iyo labada sano halkii barka sano ugu dambeysay waxa imaan doonta kaliya inuu functional noqdo gudoomiyaha baarlamaanka hadda la keenay doona baarlamaanka kalena
برمانك انتي سكرنا اللي اسكحر الدون ورقا وحنا ميسين هاي ودوميا نوع عاس اشقايا او حكومة دا لدى ما يستا انو ايمان دون مرحبا معقول متى ان قدوميا عسوب اسر دميزان دونان حكومة نقضو ربيتانكا يو سياسة دا يو اسل حساب تانكا يدالك ملبو صعدا ماشو اصعدو نين آنان ان دير قرد اهين او ان دا كقرال اهين اي ان دير قرد اه هدو ياهي وحان اسليه كرا ويسفهم ايان ويضشقين دونان لكن هذه أي نقطة إنه عند كجراد لا النقطة وحات كان يلقب صدق أما أول شقي هذا هم هالسنتين ورأسي جار كان نسيسين thank you هذه هذا gudaha hana daawad heli intaas ayaan ku soo gabagabeeyayna barnaamijkii gaarka aanu ku falanqeynaynay xaaladda siyaasadeed ee iminka ka taagan gudaha dalka Soomaaliya gaar ahaan iscaasiladii gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya professor maxamed sheekh usmaan jawaari maxaa laga filan kara gudoomiyaha cusub ee la filayo in la soo doorto ayaan ku falanqeynay waxaan igala qayb galayay ali abdi maxamed oo loo yaqaan geele iyo sidoo kale abdirahmaan nuur ali oo isna loo yaqaan si naxariis leh waxay falanqeeyaan siyaasada Soomaaliya gudahaana intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa dhanka farsamada iyo kaamirada wuxuu ahaa Nasir Macallim aniga Cabdi Axmed Cali idinla socodsinay wareysiguna wuxuu idin kaaga imaanay studiyaha Somali Cable ee magaalada Nairobi dib intaan ku kulmi doono wareysi kan lamida nabadgelyo